xogihii ugu dambeeyey dagaalka magaalada laascanood iyo ciidamada sc oo ka dagaalamaya meelo hore ay u joogeen ciidamada somalilan cali jeyte oo wax u eg afgembiga maamulka hirshabeelle ka sameeyey magaalada beledweyne xili yuusuf dabageed magaaladaasi uu ku sugan yahay iyo saddex arin oo laga fahmay khudbad xasaasi ah oo uu ka jeediyey munaasabad lagu xaqiijinayay inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee hiiraan stait madasha online ayaad ka daawanaysaa muuqaalka nasii wadaag asxaabtaada kale xogihii ugu dambeeyey dagaalka magaalada laascanood iyo ciidamada s c oo ka dagaalamaya meelo hore ay u joogeen ciidamada somalilan aynu ka hormarne maalinkii labaad ayuu galay dagaalka xoogan ee u dhaxeeya ciidamada s c iyo kuwa somalilan kaasi oo lixdii bilood ee aynu ka soo gudubnay socday hase ahaatee hakad ku jiray toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay ciidamada sr c ayaa guulo xoogan ka sheegtay dagaalkan waxayna sheegeen inay gubeen baabuur ay lahaayeen ciidamada somalilan sidoo kalena ay burburiyeen talisyo muhiim a oo ciidamada somalilan ay lahaayeen xaruntii taangiga oo ciidamada somalilan madaafiic ay ka soo tuurayeen ayaa gebi ahaanba dhulka lala simay sidoo kalena halkaasi waxaa ka baxsaday taliyayaashii hogaaminayay ciidamada somalilan mahad cambaashe iyo nuuxtaani sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ku sugan furmaha dagaalka sidoo kale ciidamada sida gaar ahaaneed shiishka u yaqaana ee s c ayaa soo bandhigay waxqabadkooda dhowaan tababaradii loo soo xiray waxayna sheegeen in ay aragti ku tooganayeen ciidamada somalilan ee dhufaysyada ku jiray iyaga oo ku eedeeyey ciidamada somalilan inay uga soo hartay oo okay keliya dagaalanka inay madaxfiix ku garaacaan xaafado ka tirsan magaalada laascaanood sida ay ogaatay warbaahinta madasha online oo ay u xaqiijiyeen dadka deegaanka waxaa guddoomiyaha guud ee odayaasha soddon iyo shanta ah ee ku sugan laascaanood madasha online uo u sheegay in uu xaqiijinayo in dagaalkan jabxoogan lagu gaarsiiyey ciidamada somalilan islamarkaana ciidamada c c ay qarka u saaran yihiin la wareegidda talisyadii gooja cadde ee ay madaafiicda ka soo tuuri jireen ciidamada somalilan madasha online warbixin hoose oo soo gaartay waxaa lagu sheegay in xilligan ay si toosa weli dagaalada iyo duqaymaha u socdaan isla markaana ciidamo jabhadeyn ah oo ka tirsan s c inay afka aadiyeen waddada burco islamarkaana halkaasi ay waddada ugu galeen saraakiil ka tirsan ciidamada somalilan oo gurmad samayn lahaa dhuxun ilaa iyo marka la fiiriyo gooja cadde ayaa duqaynta ugu culus maanta ay ku garaaceen ciidamada s c iyadoo la warinayo in duqaymahaasi ay ahaayeen mid ka mida duqaymihii ugu xooganaa ee s c ay uga jawaabayso dagaalka lagu soo qaaday ee kaga yimid dhinaca somalilan dhinaca kale somalilan waxay sheegatay guule ku saabsan inay laysay saraakiil iyo ciidan badan oo ka tirsan kuwa s c oo ay ku tilmaameen kuwa argagixisaha ilo ka tirsan wasaaradda gaashaandhiga somalilan oo madasha online la hadlay waxa ay sheegeen in dagaalka ay soo qaadeen ciidamada s c islamarkaana iska difaacid ay ku sameeyeen iyadoo somalilan ay ku hanjabayso in dagaalkan uu soconayo uuna noqonayo kii lagu soo afjari lahaa dhinaca s c halka s c ay leeyihiin waa kii looga xorayn lahaa dhulka s c guud ahaanba ciidamada somalilan cali jayte oo wax u eg afgembiga maamulka hirshabeelle ka sameeyey magaalada beledweyne xilli yuusuf dabageed magaaladaasi uu ku sugan yahay iyo saddex arin oo laga fahmay khudbad xasaasi ah oo uu ka jeediyey munaasabad lagu xaqiijinayay inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee hiiraan stait madasha online ayaad ka daawanaysaa muuqaalka nasii wadaag asxaabtaada kale cali jeyte cismaan guddoomiyihii maalmakoor madaxweynaha maamulka hirshabelle cali guudlaawi xuseen uu xilka ka qaaday isla markaana xilka qaadistaasi si cad u diiday isaga oo garab ka helaya siyaasiyiin culculus وأي قيب كيهين حل اللي بانده بيش يسكو متلا بار لبانك فيدرال كا صوماليا وحانا جيته تاني مركاسي او كود واقي إن مامول كم مدح بنان هير شبه اللي أي سميسانيان كهيران إسلامر كان أيهين كوا حاق إن مامول كاس أي سميسان كدي مركي او يري وآي فشيلنتي هير شبه اللي دقال كشباب ويكو فشيلنتي إني واحد استو ويكو فشيلنتي سدا درادية نوا إني نو كتشانا هدبا عالي جيته عسمان oo loogu magacaabay maanta wixii ka dambeeya madaxweynaha kumeelgaarka ah ee maamulka hiiran staite kadib munaasabad ka dhacday magaalada beledweyne ayaa cali waxaa la arkayey isaga oo khudbadd halkaasi ka jeediyey khudbaddaasi oo xasaasi ahayd waxay ka koobnayd dhowr qodob oo uu diiradda ku saarayay waxyaabaha uu qaban doono maadaama iminka loo calayma saaray inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka hiiraan staite oo ka madax bannaan dowladda hirshabeelle oo horay shabeellaha dhexe iyo hiiraan loogu sameeyey cali jayte ayaa sheegay in waxa ugu weyn ee diiradda uu saari doono ay tahay in la mideeyo guud ahaanba qabaa-ilada gobolka islamarkaana wuxuu farriin isku imaatin ah u diray dhammaan beelaha soomaaliyeed ee gobolka hiiraan isagoo sheegay in ay wada tasha yeelan doonaan islamarkaana laga wada hadli doono sidii loo sii dhaqaajin lahaa maamulka hiiraan staite cali ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay dagaalka ka dhankaa al-shabaab isagoo yidhi nafteena ayaan khatar u gelin doonaa sida guud ahaanba looga qa qaadi lahaa al-shabaab dhulka ay gacanta ku hayaan ee gobolka hiiraan waxaana uu sheegay inaysan seexan doonin inta al-shabaab ay gacanta ku hayaan deegaano ka tirsan maamulkooda cali jeyte ayaa sidoo kale ka hadlay inaysan qaadan doonin wax kastaa oo bahdil ku ah reer hiiraan maamulka hiiraan stetna uu u adeegayo dhammaan qabaa-ilada soomaaliyeed oo qabiil gaarah uusan lahayn waxaa sidoo kale uu sheegay in lagu xisaabtamo mar kastaa reer hiiraan marka xaalad ay taagan tahay laakiin in la bahdilo oo waxa ay doonaan kareen... do ka la diido waxaa la doonaana laga samaysto inaan loo dulqaadan karin calijeyte oo boqolaal ruux oo isugu jira rag dumar dhallinyaro ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu u istaagay sidii wax looga qaban lahaa xaaladaha adag ee ka jira deegaanada gobolka islamarkaana hiiraan ay tahay maamul madax bannaan oo dadka deegaanka si daacadnimo ay ku jirto ugu adeegaya waxaa lagu qeexay inay muujinayso in cali jayte cismaan afgembi toosa uu ku sameeyey yuusuf dabageed oo aad ay jufo dhow isugu yihiin iyo weliba cali guudlaaba xuseen madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle ee ay aqoonsan tahay dowladda dhexe ee soomaaliya haddaba cali jayte maadaama hiiraan staite uu ku dhawaaqay uuna sheegay in maamulkiisa wax badan uu qaban doono waxaa dadku ay ku micneeyeen mid muujinaysa in beesha xawaadleh ay si toosa go-aan uga qaadatay kasii mid ahaanshiyihii maamulka hirshabeedleh oo markii horeba daruufo adag wajahayay lix sano oo maamulkan uu shaqaynayo waxaa laga la-yahay inuu qabto howlo muhiim ah wuxuuna soo dhaafi la-yahay guryihii hore ee uu degnaa allaha unaxariiste maxamed dheere sidoo kale waxyaabaha ay tabanayaan reer hiiraan ayaa waxaa ka mid a gaar ahaan beesha xawaadlem inay waayeen xilkii ay xaqa u lahaayeen ee madaxweynaha maamulka sidaa daraaddeedna aysan jirin sabab ay maamulkan uga sii mid ahaadaan cali jayte wuxuu taageero xooggan ka helayaa ganacsato siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyadoo ay u muuqdaan dhammaantood inay ku taageerayaan cali inuu sii ahaado madaxweynaha hiiraan stad haddii ay dib ugu laabanayaan hirshabeellena ay tahay qodobada ay haystaan in loo meel maryo tani waxaa sidoo kale fajac ay ku abuurtay dadka siyaasadda ka hadla oo tilmaamay cali in wax kastaa oo si nafurnimoha uugu soo sameeyey dadka reer hiiraan sida dagaalka al-shabaab isaga gacantiisa uu ku burburiyey islamarkaana cali jeyta oo u muuqdo in uu meel cidla ah soo istaagay beelaha qaar ee ka soo jeeda gobolka ayaa intooda badan salugsan hanaanka ay beledweyne wax uga socdaan iyaga oo yidhi cali jayte naguma matelo waxa uu qaatay ee go'aanka ah annaguna waxaan weli ka mid nahay maamulka hirshabeelle mas-uuliyiin ayaana nagu matala sidaa daraaddeed hiiraan iyo shabeellaha dhexe ma kala maarmaan ee caliyow danahaada siyaasadeed meel kala marsiiso iyadoo inta badan beelaha ka soo jeeda gobolka hiiraan la tibaaxayo inay go'aan qaadan doonaan shiran ay isugu imaan doonaan si ay u caddeeyaan mowqifkooda ku aadan hiiraan staide iyo ka mid noqoshadooda inkastoo casuumaad isku imaatin ay ka heleen iminka madaxweynaha ku-meelgaarka ah ee hiiraan staite cali jayta cismaan oo horey u ahaa guddoomiyihii gobolka hiiraan ee xilka qaadista diiday yuusuf axmed hagar yuusuf dabageed ayaa lagu eedeeyey inuu ku fashilmay hogaanka sare ee maamulka hirshabelle isagoo ku sugan beledweynena ay ka dhacayaan arrimahan layaabka leh waxaana ka hadlay sheekh cismaan barre oo ka mid ah mas-uuliyiintii horey usoo maamulay maamulka hirshabeelle gaar ahaan aqalka golaha wakiilada isagoo yidhi waa kugu ceeb yuusuf dabageed adiga oo jooga magaalada in ayrboorka la xirto oo magaalada waxaa doono laga samaysto maleeshiyaadna la soo geliyo haddaba cali jeyti cismaan ayaa u muuqda in go'aankiisa uu meelmarinayo waxaana gebi ahaanba meesha uu ka saaray jiritaanka maamulka hirshabelle iyo in gobolkaasi uu ka shaqeeyo yuusuf dabageedna wuxuu u muuqdaa in afkii juuqda uu gabay oo wax tallaabaah oo uu qaadi karo habyaraate aysan jirin yuusuf axmed hagar yuusuf dabageed oo isku dayey odayaasha xawaadleh inuu la fadriisto uuna ka dhaadhiciyo inay ka hor yimaadaan qorshaha cali jeyte ayaa ku fashilmay odayaasha ayaana uga tegay howlkii uu fadhiyey xaaladahan isbiirsaday weli waxaan wax war a ka soo saareen madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabelle cali guudlaabe xuseen oo u muuqda inuu wajahayo mid ka mid a qulqulitooyinkii ugu xoogganaa ee hirshabeelle kala geynaya cali guudlaabe tan iyo markii uu yimid xitaa lama caleyma saareen wax muuqda oo dowladiisa ay qabatayna ma jirto taasi oo muujinaysa in maamulkiisa meelna uusan u socon xildhibaan cabdimaalig oo ka mid a xildhibaanada ka soo jeeda beesha xawaadle oo dhowaan hadlaya ayaa yidhi runtii way i cuntami weysay inaan dhaliilo ama aan mucaarado maamulka hirshabelle sababtoo ah qof suud wata oo boorso wata haddana waxba aan haysan oo gaajo ah inaan mucaarado waa laga roon yahay lafta gareen waa la mucaaradi karaa onin wax qabanaya dani waa la mucaaradi karaa oo nin wax qabanaya waaye dhaqaale ayay haystaan mashaariic ayay fuliyaan laakiin hirshabelle wax yaallo ma laha madaxweynihii ayaa weli degan gurigii uu degnaa allah unaxariistee maxamed dheere irdihiis ayuu beddeli la yahay maxaa ku mucaaradaa haddaba lama oga xaaladan iyo sida ay noqon doonto inkastoo hoggaanka sare ee hirshabelle mowqifkooda aysan caddaynin dhinaca kale dowladda federaalk soomaaliya wasaaraddeeda arrimaha gudaha ayaan mowqifkooda ka caddaynin arrintan oo meeshai uga xumayd taagan iyadoo hiiraan isted iminka wixii ka dambeeya ay u muuqato inay sii socon doonto warar kale oo soo baxaya waxay tilmaamayaan in axmed inji loo doortay madaxweyne ku-xigeenka maamulka hiiraan staite lana filayo in lasoo dhiso guddoomiye baarlamaan ku-xigeenadiisa iyo weliba in xildhibaano cusub la doorto si ay qayb uga noqdaan hiiraan staite xaaladda ayaa aad u cakiran maleeshiyaad ayaa lagu arkayaa meel walba kuwaasi oo hubaysan waxaana meelaha sida weyn u xiran ka mid a garoonka diyaaradaha ee magaalada beledweyne oo diyaaradaha kasoo degayo il gaarah lagu hayo wixii ku soo kordha xaalada beledweyne madasha online ayaad ka daawan doontaa la sii wadaag muuqaalkan asxaabtaada kale layig iyo fallow dheh beejkeena maadsanid